أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوب تهي مع السنين kusoo dhawaada warka durnimay aan sida media waa durnimo ahada qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah beesha caalamka warka soo saartay khilaafka ka taagan hoggaanka nisa iyo wasaaradda amniga isla markaasina dhigta diiga u dartay madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed abdullahi farmaajo beesha caalamka ayaa qoraal cusub ay soo saartay ugu hadashay khilaafka aan wali xalka loo la'yahay ee u dhaxeeya madaxweynaha waqtiga ka dhacay farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ee ku aadan hoggaanka wasaaradda amniga ee hay'adda nisa qaranka saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay xusuusinayaan in madaxweynaha maxamed abdullahi farmaajo iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafaadka lagu muujiyay isweydaarsigoodii warbixinada ee 16kii Sebtembar 2020 ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka ayaa sheegtay in si kastaba ay ka walwalsan yihiin in arrimaha aasaasiga ah ee aan weli la xalin inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaalo dhexdhexaadin ahi hubaal la'aanta siyaasadeed ee socota ayaa sii kordhinaysa halista dib u dhac kale oo ku yimaada geedi socodka doorashada waxayna horseeday jahwareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga gudaha iyo hay'adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee nisa kuwaasi oo waxtarkoodu muhiim u yahay la dagaalanka al-shabaab iyo ilaalinta xaaladda nabadgelyada ee dalka ayaa lagu yiri war saxaafadeedka saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay sida ugu dhaqsaha badan u gaaraan heshiis si ay diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada ee 17 Sebtembar 2020 iyo 27 May 2020 iyo inay hubiyaan in hay'adda amniga ee muhiimka ah iyo nisa ay madax u yihiin hoggaamiyeyaal awood u leh oo la qadariyo gaar ahaan xilliga doorashooyinka qaranka qoraalka ayaa waxaa si wada jir ah u soo saaray howlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya, Amisom, Canada, Denmark, Egypt, Ethiopia, midowga Europe, Finland, Jarmalka, urgobaleedka igad Ireland, Talyaaniga, Kenya, Jaamacadda Carabta, Netherlands, Norway, Qatar, Saudi Arabia, Sudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Ingiriiska, Dowladda Mareykanka iyo Qaramada Midoobay. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa ku baaqday in si degdeg ah xal looga gaaro khilaafka madaxweynaha waqtiga ka dhacay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farmaajo ayaa ku dhagan dhammaan qodobada la isku haystay, isla markaasina waxa uu muujin la'yahay tanaasul xoogan. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si degdeg ah u hadlay musaafirinta dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ku nool magaalada Lascaanood ee gobolka Sool ay ku hayso xukuumadda Soomaaliland. Wasiirka oo shir jaraa'id qabtay ayaa yidhi waxa aad uga xumaha waxa ka socda magaalada Lascaanood in dad Soomaaliyeed laga musaafiriyo magaalo Soomaaliyeed waa wax cusub, dhaqankeena suuban mana ka tarjumayso ilbaxnimada iyo dhaqanka dawliga ah, ayuu yiri. Sidoo kale, wasiir Jaamac ayaa nasiib daro ku tilmaamay in si gaar ahay loo bartilmaameysado dad gaar ahay oo weliba si nabadgelyo ah uga ganacsanayay magaalada Lascaanood isla markaasina hanti xoogan ku lahaa. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sidoo kale wax garadka culimaaudiinka aqoon-yahanada, isimada cuqaasha, hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo shacab weynaha reer Lascaanood ugu baaqay in aysan ka aamusin oo aysan raalli ka noqon, buu yiri, falka foosha xun doorkoodana ay ka qaataan xalinta arrintaasi. Ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa shalay iyo habeen hore Lascaanood ka waday howlgallo ka dhan ah dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, isla markaasina raaf iyo tarxiil isugu daray. Waa wax aad loogu xumaado. Dad badan ayaa ku tilmaamay arrintaasi inay tahay cunsuriyad aad u weyn, isla markaasina aan marnaba loo dulqaadan doonin. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mucallim Yuusuf, degan magaalada Muqdisho. Waa CRM picture speaking sida hadba u taqaanaan. Waxaan la yaabanahay oo aad iyo aad aan la yaabanahay siyaasadaha qaldan ee uu ku dhaqmaayo maxamed cabdullaahi farmaajo. horta waxaa meesha Muqdisho isku hayo farmaajo meesha ka baxay oo jaasaga waxa waaye wuxuu ku heray A1 oo ku heray. hadda waxay taagantahay marka A+1 oo ah ninkii la leeyahay maxamed xuseen roble, iyo A+1 qaybta qaraxayda uu yahay ninkii la leeyahay fahad yaasiin. labadaas ayaa ishayso. si hadba sawirka aan kusoo qorno waa arki doontaan insha allahu tacaala sawirada aan soo dhigay baraha bulshadeyda cabdiraxmaan macalin yuusuf CRM noocaas aan macnaha bastarf i ah qofki yaqaana oo yaqaano A+1 oo daacad ah oo ilaahay wato oo rasuulkiisa wato ahlu sharaf ah oo lucize ah shacabkan soomaaliyeed raba inuu badbaadiyo doorasho u hago lagu kala baxo kii soo baxaya kii wax weynaaya alla xaggiisay ka ahaatay qadartiisalagama hor dhaceen iyo nin rabo the mission of night macnaha oo rabo inuu wax sameeyo dilid sameeyo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waa cabdulqaadir maxamed cabdi oo jooga dalka sweden. calansida media aad baan idin salaamayaa. salaam bacdiyeed. waxaan rabaa arrimahan inaan ka hadlo
نيكان فرماج بيتشولي وي في الصومالي لغا بيحن لايه ايه ليه هدي ان وحان ربان وايو ودن كايا بربرايا او قد كل عايه فرماج وحان الشيغية هدو ودن كو قد كل عايه كايا ليتا داد اليغا اول ليتا داد كاقو مالاها بيرو يميل اي كونستان اما وحقعونا اما سي اي دقان مالاهان بولا حاوة ايا دايير كي ايا وسوها السنايان مراها جيدة وللي يمرك أباروهود عذبا بودوشها اللوغة قارام سو وطدي هبار والد مروي مرميسيد فرماتشو هدي آدن كوان توبين اي آدن كسو بحين قرية ومتا كالحية وطدي آد غادي كرتي هتا ما قادي كرتي دو ود مال كوفران مالي روبلان وحان لاي وروبلو وحا كان عيريا موي تد ماهان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدي مركو رويد السلام يا waxaan idiin soo hadlayaa Soomaaliland xaasibada Hargeysa waxaan horta aad idigu mahadnaqaynaa barnaamijyadiina fiican ee soo deesan waxaan doonayaa inaan tala ka dhibto horta Prime Ministerku de saaxiib badan bu Soomaaliland ku leeyahay meel uu ka shaqeyn jiray muddo badan uu joogay buu ahaa rag badan iyo meel dad badan bay aad isku yaqaanaan marka ninkan muxuu ahaa Dube la yiraahdo oo calooshu shaqaysta weyn ah oo kooxdii farmaajo ahaa inuu ka joojiyo waxyaabaha ku hadlayaan loo baahnayn oo colaad u labada ummadood ka abuuraya aad buu ugu mahadsanyahay Prime Ministerku ta kale waxaa kaloo aan doonayaa inaan aan Prime Ministerka u sheego iyo ummadda Soomaaliyaba amba xamar joogta ninkani waa nin madax adag waa nin ujeeddo kale leh waa nin dowladda cadow inoo ah ku xiran Soomaali cadow ah ku xiran marka waxaan ku talin lahaa inay ummadu israacdo siyaasiyiintu israacaan arrintiisana wax laga qabto oo runtii Prime Ministerku ku adkaysto hawlaha uu ku jiro doorashadana Soomaaliya ay qabsato xiriirka Soomaaliland iyo Soomaaliyana uu hagaajiyo waayo hadalka wanaagsan iyo oraahda wanaagsani dee dadka annaga halkaa noo jooga ma matalan Soomaaliland laakiin dee no problem haddii joogaana waa ilaan magacaas lagu joognaa wax mushaakil annaga nooma aha waa niman iska soo shaqo tagay uun laakiin mustaqbalka labada dal marka laga fikirayo wixii xanafa in la joojiyo loo baahan yahay laakiin kooxda farmaasiyadu shaqay ka dhigteen marka waan ku bogaadinayaa Prime Ministerka hawlaha uu qaaday waxaan leeyahay ninkan iska celi meel fiican baad kaga soo baxday iska celi dalkana sidaa ku wad mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo shaqsiyanba wuxuu noqon doonaa meel taariikhdu xusto ummadda Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waxaan leeyahay dagaal dambe ku noqonina laakiin sidii kale iska celi lahayd ninkan iska celiya rajo ma laha oo doorasho ku helayo oo waaxyo dhan way burbureen marka de ragga musharaxiinka ee 12 ah ciddaad ka qaadanaysan ka qaata walid salaam aya salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu magacaygu waxa weeye Barkad Cabdiraxmaan Cali bismillaah salaam aleikum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa dhamaan wiilash ku shaqeeya calan sida media waxaan ka xumahay inaan magaciina mar khalday hadda waxaan ana ka cod daaranaya tii hore aan rabo codkan inaan idin ku soo gudbiyo inaad tihiin dad runtii shaqo hufan noo haya horumarna leh warar intooda badan lagu runtii seexan karo ayaad noo soo gudbisiin waad ku mahadsantihiin jasaakallahu khayr halkaa ka sii wada intaas hadaan uga baxo waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan la hadlo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay waxa tihiin horta dad la sahansaday wadada lagu maro meesha loo sahansadeen waa idinka midida lagu goostana waa idinka xariga lagu xirtana waa idinka waxaan idin sheegayaa dowladda maanta jirta maxamed abdullahi farmaajo dowladdii jirtay oo noogu dambeysay maxamed abdullahi farmaajo madaxda ka ahaan jiray runtii waad u hiliseen waana garab istaagteen laakiin Soomaali waxay dhahaan sidii aan kuugu lisay igumaadan hanbayn sidaad ugu listeen idinkuba musan hambeyn oo qaarna wuu dubtay qaarna wuu diray
قارن وودتشي ميل وجيي إلا حتى قاربان لاغون قارن واكن أيو قدن بيستك بداس إكران والد ديلي وحل اللي قد لين اللي ميقان حتى غفبا وحل اللي قد للا الشيقا قارن وود ديلي ميل وود ديلين اللي ميقان مركة وحاوية وحاد سمين يسين للين يراي إسكاشادا وكا عدن تينا هتاري مدينة هادنين ميل كالس وحبرشادا يودن نمدا يالك عبسيق يينا الدين تينا كل التان يينا إلهي فرج بيدين كينيا فرماچان وانا غهور كعينيا دقايستو اوغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دلك